madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saag abaara 12 subaxnimo ee waqtiga bariga Afrika waxa uu booqashay ku tagay xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye si ugu kuur galo hawlaha shaqo ee ka socda xaruntaasi ugu horeen waxa sharaxay nuxurka socdaalka madaxweynaha xogeyaha guud ee xisbigaasi mudane Xasan Siciid Yuusuf waxaanu yiri madaxweynuhu madiyahanba waxa uu doonayay intuu yimaado xisbigii yimaado dadkiisii iyo howlo badan baan ognahay ayaa ku furnaa oo xagga xukuumadda dhismaheedii ah maantadan dabeedna balan waxa inuu isniinta yimaado iyadoo ay howlo badan badan u yaalaan saaka ayuu ilowey ilowey waan imaanayaa 12 waa in halkan ku yimaado dewaakan waa guud ahaan waa sasalaan iyo magaalada ismaahad celin waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye tan iyo intii laga soo gudbay ololihii doorashadii dalka ka qabsoontay 13kii November sanadkii tagay ee 2017 Cabdi Samad Cali Axmed Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa